السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتين دمان حبناها والرد بالشدة قبردة صوماليات هي مرت شرفتك للدوان إيمانتي كسوق يبقى شيء كلن كان مركو هوري وحن إنك جمع هاد علينا يا كسوق يبقى لك كلن كا وضع تشجع تعب جلين تا لسمها جد سعد كدول النمضة حلقة كلا جوركا أنا قلت راعية قضى بدي هشيس كي تضبي لبعتن كمية تلمام مية جوكتين تا إيوه كوضع تشجع جد سعد كدول النمضة صوماليات أنت عن جوجل جرنو دورشة ده وحن سيدو كلا جو أنسناي إن حفيز كيجا isagoo kaashanaya bulshada rayidka dowlad goboleedyada dalka hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo tala iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka in aan bilaawno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka hay'adaha madax banaan ee dawladda ururada bulshada iyo qubarada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday tii golaha shacabkana lagu guda jiro waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan iyo beesha caalamkaba kadib markaan dhageystay una koor galay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas sidaad la socotaan waxaan xalay bawaadiyay dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo saxitaanka wixii qalad ah ee dhacay waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyay ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey cadaaladda daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada mar kaleba waxaan ku celiyey haddana ku celinayaa in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dowlad goboleedyade in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka aysan ku milmin siyaasadana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka waxa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah laguna wada kalsoonaan karo si nabad ahna ku dhacdo waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob waa run waa dhageysanay cabashada shacabka musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco annagana ishan ku haynana dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogtay observers haddoo Alla subxaanahu wa tacaala idmo mudanayaali marwooyin marka laga soo tago doorashada waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda si uusan waqti uga lumin dibna aysan u soo bilaabin howl kasta mudanayaali marwooyin anigoo tixraacaya qorshaha 9-aad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda kulamadan iyo wada tashiidan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan
talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhameystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda iimaaneyso haddii Alla subhanahu wa ta'ala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyay ay samaysay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana sidoo kale waxa gaabis ku yimid waxyaabaha wixii gaabis ku yimid caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jira sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan iyo ka talabixinta howlaha hortaginta u leh qaranka iyo dowlad diska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso mudan yaali mar weyn saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaaga dowlad wanaaga iyo habsimo socodka dowladnimada waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen haddana aad ka qaadanaysaan mudan yaali mar weyn mar kale ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeena dowladnimo iyo dadkeenu dhexaad u yihiin afkaarta talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka kulankan waa inuu furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys tayo waa telesom.